dhici maayo muuse ee hadalyaanu ka dhiin hayska marin dhaqaalaha dadku waxaa dhuraysaan dhigo uma hayaan buuq dib ninkii u geystiyo ninka dhowrta kala jeceel way ogyihiin ka dhaqan karaa fulihii ka dhoofee cidla kaga dhaqaaqiyo nafta kii u dhiibee dhimo ugu bareedhiyo dhiiqle way yaqaanaan iska dhaafa hadalkoogu yidhi abwaandaahagaas dhabbay maanta joogtee markay isu dhigmaan baa ragga laysku dhirirshe dhulka kii xoreeyey ka dhacsaday cadaawaha ma abaal dhacday gobi lama dhaafo geesiga gurmadaha dharaar adag meerisyada tani waxa ay ka soo maaxdeen abwaandaahagaas oo ballan qaaday dhowaan inuu saddex heesood oo laysku dhaafinayo kulmiyo iyo waddani soo bandhigayo markii ay xidigaha geesku ku garaaceen gantaalo aan naxariis lahayn xukuumadda madaxweyne biixi iyo xisbigeeda kulmiye abwaanka oo dhowaan soo gaadhay somalilan safar uugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa caawa soo saaray maansada tan oo hees loo beddeli doono soona bixi doonta saacadaha fooda inagu soo haya haddii aynu faahfaahin kooban ka bixinno erayada uu abwaanku soo saaray waxa uu ku bilaabay dhici maayo muuse ee hadalyaanu kaa dhicin oo micnaheedu yahay madaxweyne muuse biixi wuu soo baxayaa oo mar labaad ayaa dib loo dooranayaa ee hadalku yaanu kaa khasaaroobin hayska marin dhaqaalaha ayuu yidhi dadku waxaa dhuraysaan dhego uma hayaan buuq tanina waxa ay ka dardaar welinaysaa fariimaha wacyigelinta ah ee xidigaha geesku ay sida darandooriga ah u soo saarayeen toddobaadadii aynu soo dhaafnay inaanay waxba ka beddelaynin waaqica iyo sida ay wax u yaalin madaxweyne biixina ka qaadaynin guusha waa sida uu abwaanku maansadiisa u dhigay dhib ninkii u geystiyo ninka dhowrta kala jecel reer somalilan wacyigelin iyo heeso waxba kama beddelayaan mowqufka iyo go'aanka ay leeyihiin waanay kala garanayaan ninka u wanaagsan iyo kii aan u wanaagsanayn haddaba meerisyada uu abwaanku sida duurxulka ah ugu weeraray mucaaradka ayaa waxa ay odhanayaan fulihii ka dhoofee cidla kaga dhaqaaqiyo nafta kii u dhiibee dhimo ugu badheeday dhiiqle way yaqaaniin isagoo u duurxulaya abwaanku cabdiraxmaan ciro iyo faysal cali waraabe waxa uu sheegay inay ka dhaqaaqeen maalintii ay adkayd ee dadka reer somalilan nafta loo hurayay maantana ay doonayaan masab iyo magac sare labadaasina aanay sinaanayn ninkii dhiiggiisa u soo huray calanka tawxiid kale iyo kan maanta soo dhoofay ee doonaya inuu kursiga ugu sarreeya gaadho abwaandaahagaas ayaa ku soo gebagabeeyey gabaygiisa amase ku dhaabaday dhulka kii xoreeyey ee ka dhacsaday cadaawaha ma abaal dhacdee gobi lama dhaafo geesiga gurmadaha dharaar adag meeriskaasi xidhmada u ah maansada abwaandaahagaas ayaa waxa uu gebi ahaanba ku soo xidhayaa albaabada kale ee ay dadka reer somalilan eegayaan marka laga reebo madaxweyne biixi oo ah sida uu ka dhigay kan keliya ee mudan in maanta la doorto.